أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد موقع عصبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيدة ميديا وانا سلام يا وحان دليا كيب قوين هاي وصعد خالي صعد والبهن عالمي والله سكوها عاي يوتوبيا كينا جيسك أفركوردن على سيدة لغيستا سيدة زبانكو أفردن بانتاقيارو هاي واتام عقالات على السوشيال ميديا عبد الله بلوان إيوه تاهل على السوق تاهل على السوق كل بير ويرسم بالرحلة وكل أما عروها على عيار أما حوسة وقولي نقض أما كربها وقع سياسة قبيل تعلمها كوير بودي استوى عداء أيو كل ما وسكدوا قيا وانكواني كل يعني ظاهر تصبر عطك أبو دبي لكن وانا ان اذ تاغيرو او جيرا ان جيرا ان افرتينا ان تاغيرو وحان لي كيب جوين ان انت مركه لغا يمادو وحان لي نقانا هلغمياش ديمقراطيه ده سنانت عدالته يا سومالينمدا والله وان كخمحاي سومالي وين نين يا لبا ان كعبادو سومالي وانا بهجيسنمديده aan ogahay wixii ay maartay inaan mareekana marsiin kirin haddana sanado in ka badan inay nin ka cabaado waxaan moodayay waa hore in Soomaalidu ka soo gudubtay iyaga ayaa lahaa maalin baa waxaan aad ugu cadaysan waxaan idii hawiya cabaad kama koro koobii aad sanadood buu cabaaday sidoo loodu gudado Soomaalintu lugtooda mariyay وعزو البقية كحري أيها الدماء ويالي مرحا والبكارة دول دينا أن يتكدوا بيها أن حكومة ودول دماء يالي إيه إنك بسوها القبية سومالي دينا وضع بسي قلي ولي دينا وقولي هاي إنت سوية إدان كعليا وحصب إنسان ما تلعبان العقمة هي يارتي السوه بتاعنا بدونا واحد سيا أوكا عباد كدي بازقو سوين قوتين كل يوم نما عباد سالم دتك ويلا ولا عباد يا ويا مسين منون هذاك تين أحمد مروبي الدني ويرفض وحن إن هذه الشيء اللي هي هذاك تين سومال لأن أنا قبضتين دم والباحي تحولي هاي دوسين يعني حد كله كده عجاري وما كيفش أريد سدين اللي حن بيه هذاك تين ليت قدم بي صور دعية إلى هاي سيداي هوي أنا وحن رغضي awood kaliye ee Soomaali ay ku daba gabato ee wixii xun isurtay kartaa aan hase yeeshee ayb waxa ku dhigteen ila siyaasadda hawale sukiin adigsanayaa oo sana awoodin waxa noqon sahal bacad lagu lisay labanino ilmadeer waxna kala qaadi karto taa labanino ilmadeer marka la isku horgeeyo tabartoodu sayn noqon iyaga uun baa isku mashquuli ficilkii hooyo socdaya soomaali weynkisanaya noqonaya cayr iyo sameebaan unbaa isu hilaacaya waxaa isu hilaacaya uun rati abgaaliyo iyo wacbuudhan waxaa isu hilaacaya uun jiib abgaalahoo kaliya wacaysle maalinba labanbaa la isku dhufanaya teedan siyaasigii laga cabsanayay wax gelgelayay hadduuna xabsiga liinta ku cabin halkaas wuxuu noqonayaa wax bahdilmay iska aamusay waayo nin inaadeerkii dhufaanay talaabo gadi karo su-aalu waxa silaaxanin oo kuu gara taagina maaha kuwa adiga kugu jira marka horta kinaalada aan taageero aad baan ugu hambalyeynayaa talabaad gabdhaha caalan sida miidiya ka soo hadla kuwo badan oon caashiqi baa jira waxaana jeclaan lahaa caalan sida miidiya inuu bilowda guddoonsiiyo dadka aan kulli hadda garanayo waan gudoosiin lahaa bilada dahaban wada gudoosiin lahaa laakiin idinka ayaa meel saaxay dhaan iyo aqoon leh dadka calaamadaha halgan oo sharaf siiya bilad sharaf siiya bilad geesi siiya bilada dahaban siiya gabdhahaas waa gabdho aad aniga agteeda qiimo uga leh oo rag badan aad uga wanaagsan waxaan moodaa ragga intii koonfur joogtay
in la iska wada horkeenayna waxba ahayn. Laakiin inta dibadda jirta waa inta codkeedii hadalkeeda lagu dhaqdhaqaaqayo. Marka waxaan leeyahay dal iyo dibadda haddaad iska kaashataan, Soomaali waad wadi kartaan, Soomaalina waad toosin kartaan. Dhinacii Soomaali u midaysnayd ee loo socday awooddana lagu lahaa hala socdaan leeyahay. Intaas waa dardaarankayga. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Cala sida meediye seed tihiin, ma fiican tihiin? Cala sida meediye waa idin salaamay. Yaa culummadii waa baxday dugsiyada xal, culummadii waa baxday, culummadii waaba baxday xaal, culummadii waaba baxdaye, waaba iska qulqushaye. Boholay aadee dugsiga maxaa loo jajabinaa, looxa maxaa loo jajabinaa, guryaha maxaa loo dhacaa, xaasaska culummada iyo dadka culummada lada xabad ma culummada waxay shaaficiye ah oo ahay oo culummada ka mid ahay oo naagahoodii culummadii naagahoodii maxaa xabadda madaxa looga saaraa? Yaa waxaa waaye sunna jameeca ayadaa isdhigatay, sunna jameeca ayadaa isdhigatay, sunna jamaaca ayadaa isdhigatay. Berigii waxa uu yidhi dooli beriyo qabashalahay, waase berigo geedka saarnaayo uu dooli beriyo qabashalahay, waana berigo geedka saarnaayo uu. Hadda waxaan kuu sheegay sunna aljamaaco alwahaabiyaa yimid, alcisaamaa timid, alfulaanaa yimid, dun jadiidaa imaatay, dam jadiidaa imaatay, dunruugaa imaatay, waxaa imaatay naaga wada daboolan, waxaa imaaday oo bistoolada wato, iyaka dhan bistoolada ma wata kugu buufaa, oo shabaaba shabaabaa imaatay. Waxaanoo dhan dun jadiid shabaab wax kasta isu wada keen, kulli sunna aljamaaca maahan. Inta kale waa jugjug meeshaada, waa shabaab. Yuhuud bayna lacag ka qaataan, yuhuud bay lacag ka qaataan. Sunna aljamaaca kaca wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxnaa ku dhaarto maahane. Shabaabaa noolaa, haddaad kacdaan kankeeya jooga, South Africa jooga, meel kasta jooga, Yemen jooga, Masar jooga, adduunka wax idinku badan oo idinka lacag badan oo idinka tiro badan ma lehe. Sunna aljamaaco waxaa la diidaa diintiina ama mahbada oo shaaficiyaa la tirtirooya. Annaga ma naqaano shiiqaan arki jirna, waa la digri jirna, dugsiyaan aadi jirna. Waxaa waa sunna jamaaca kaca tirtira shabaab, tirtira islaam, tirtira nabiya injiil qaba, nabiya cambuulay cunayaan, hilibkay cunayaan waa xaaraan. War annagu sunna aljamaaca nahay, dahabkeenaan u gadaynaa, waxoodaan u gadaynaa. Ninkan meesha joogane oo muxuu ahayto meesha jooga oo bushibaha xun leh oo qurunka badan oo taga maahan tartaba lahayn oo farmaajo leeyahay, muxuu ka xun yahay? Idinkaga xun yahay mataqaaniin. Maalinta boqol uu keenay, muxuu ahay ninkii? Muxuu ahay odagii dhahay injiluu nebi maxamed qabaa? Ana shiikh ma dhihi kare. Yah iska celiya cisaab tirtira, shabaab tirtira, dunjabiib tirtira. Soomaaliya maalinta siyaad barri joogay, markay soo galeen aqwaani muslimiin ay sheekadaas yow ahay kulligood ay bilaabatay, aqwaani muslimiin ay ka bilaabatay. Markay keensadaan naagaha masaajidka ku cadimaayo oo naag iimaan ahayd ay keensadaan, sunna jamaaca kaca ilaahayeedi la jiree kaca kaca kaca. Gabdheheeniyaa la fuulay, gabdheheeniyaa masuura laga qaatay, gabdheheeniyaa meel kasta galay, tiktokaa loo furay, xaaraamaa laga dhigay meel kasta, gabdhihii xaasaskaa lagu aadaysanayaa, gabdhihiina loo soo jeesanayaa. Sunna jamaaca kaca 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 kaca, meel kastoo joogtiin sunna jamaaca ka kaca. Gaalkacyaa bundaleyn ka mas-uula, bundaleyn kama mas-uulaha nink nimanka xumo wada qolafta weyn loo wada qurunka badan leh. Waxay tirtirayaan shaaficiyo, shaaficiyo ay tirtirayaan, shaaficiyo. Sunna allaha idin garab galo. Intaasoo firiqa la dhoqaa, firiqada jannada galaysa idinka waaye firiq kulli. Inta kalena daaqil fi cadaab, mid dad qarxinaya dhaha jannada galaysa iyo mid sheekh xasaniinday ha marwaryaa reer baadiyo geel ku ilaalin jiray hawd oo shiiqyadi dilay gaalkacyo joogay. Aniga ila mahadli karaane. Sunna jamaaca kaca diintiina waxaa la tirtirayaa
قسمكينا الغديلا او شرفتينا الغديلا او كوفيدينا الغديلا او امامدينا الغديلا او دغرينا الغديلا كسور جس كسور جس واح اديدا صومالي اديدا وحي سياد بر او دراي نما كان احايين وحي دياده لو قرحاين نما كان احايين من هبل هبل اودغان ارغاغخايو لا دخايو مخو احايتو مغيص با هيل ادريسو ايتوبيانكا با كوجيري او حمر نفس الحمر حمر مال ماهم قندلا كرون قندلا اودغي دهايو سنة الجماعه كا واحد كتر بدل ملهي كا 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 واحد كتر بدل ملهي شباب بابيه اسام بابيه دم جديد بابيه كل ليا حدر تنهيب كمعنا بابية وحكتب صومالي صومالي لما ذا دك سعلية كل سعلية كل سعلية دقري قاني نوغو سعلية وحكتب نوغو سعلية قب ماشي لقد دقري قبل هنا لقم الفول جل دكا شغيرا بقو اوهر يبي او عصام كاي مركز ساسا يعني السلام عليكم السلام عليكم تاسا نقول بصنع الجماعة الله قولي ذهب كنا قدينا حولنا قدينا أدون كمركز جوجن مريكا والله كاي أنت حالي في السنة مركز مريكا حالي وهي كداعي حوا سنة الجماعة يا حاين عربا كجرت عجبا كجرت وعكس سنة الجماعة كا بسم الله الرحمن الرحيم على سيد الميدي وين سلامي ما سلام بالله الله يا ما سلام يوحنا وداي منك صور كاري راعدو يرهوي على وش علي علبة خوضة يروح واحد قدونا يهنجري واحد قوي وادلا waxa uu salaqay in boogoobahaya siyaasad lagu ma gaabo dhiga dadka iyo dhiga muslimka iyo dhiga dadka waxa kula dhashay waxa kula dhashay iyo waxa ku dhalay iyo dhiga muslimka nin cunta lagu doono ma saaway wax ku doonaya dhiga abees iyo dhiga hooyadiis iyo dhiga adeerkiis iyo dhiga sadoodiis iyo dhiga habreertiis ilaahay waxa ka bariyay dhah wax ku daray hayn ku siiyo iimaanka allah ku soo wax galo kale niman ka xana mariyaha weelay ma jecli laakiin taa keenay la yaa maahay ummada in la laayo ma ahayn odayaal baa jooga ulama joogta kale dad wax garad ayaa jooga in la dareeyay haddana haddii nanki meeshii taal yeeleen waxaan wada awal bahar baa yahay kuu dhacay baa yahay dadka kuu dhay ma salaado xallaha dadka islaahay heshiin haya dadka salaada ay ku keen maadaan dhulka galmudug maadaan dad ka xiga galmudug waa wal galmudug Soomaaliyo ma kala labbaanti yaa la soo sheegay qorka caaridis wax lagu haysto intaas waa mahad hawiyo wuxuu noqday waxaan laadaa mid hawiyo habarti xadaa loo guuratay waxaan dhowro buu noqday maxay dhowro sabab loo guuray qorqor ninkii aad isha farmaajo ayay dhowro hayaan waxa sameeyay way jeeda waxa sameeyay arkayna waxa sameeyay arkay habarti xadaa inta loo guuray waxaan dhowrin qof maxay dhowro sabab loo baba wala loo guuray ya waxaan leedahay waad u jeedaan tala qabsada adduunku saas saas ku sii wado waxana walaal ku waxaan noqonaysaa oo jeelanka wadanka laga soo raadaa noqonaysaa waa awl baa jeelan suuq inta tabaalaha ku dhigtay oo jeelanka wadanka laga soo raadaa ka noqonaysaa tala qabsada hebel baan meel noqday hebel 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 ku diriyo waxa saad laanta ku shaqaysay xoog hadda awood in ka horta waxa hadda oo in ku yarada malaha laakiin adigu ku helayaa sisi oo meel joogto isu diray hal ahay marka waxa dhawr ku walaal helay waxaan dhawrayna inta salaaca la jeelay yeen jaasiyad iyo tarsan iyo xasaad madax dhinay ka yihiin wallahi bin hore umarin ibillaah gaay wax gaar qaal hayna siyo man waxayn leedahay hala tashado soomaalnimo hala goobo wadin hawinimo hala goobo midna meel heer soomaaliyad hala goobo dowladnimo dad xalaal ah ilaa xaraam intaas far sala xaraan cunay meel lagu gaari waa waruntaa la isku yimaado oo xalaal iyo xaraanta hala kala soo ulamadan ayaa lacay ninka xuno sidii macallin maxamuud kala ashay ma laakiin soo noqday jamaa ma noo faa weey ma meel dilay ina masuud ma yahay fudhax bas bilowday ha nin ma iska arwan ma u sheegay qadku qabsataan iyo fadhiyo meesho haan ku wata dad wax arkay raad yahay ka dhawaaqaya ah ayra loo gafay ay maxaa loo gafay dad sala baabiy il miisa la baab ashay harutii si ku tii dadka laay ma qadala ayra loo gafay la hajaa ayr kama hayse awal la waalidi talaalad maadiyad dana fi ayr baale salaala la dambaadii dad waalidii iyo baqti baa wada arurta baa baaday ilmihi baa baabay dadka baa baabay ay raayma jecelid nagamaana jecelid nagamaan dad jecelid arwa walaalkeen waa uladkeeni waa na dhalay waa nala dhashay ha ilaa ilaanto aan la dhigin
dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.